xisbiyada dib loo furaya imaga taas waxaan u arkaa inay tahay dhammaadkii somaliland ee guursada la yidhaahdo iyagu waxay noqdeen inay guri agoomeed buu noqdo raggii meesha berigii hore yimi way dhinteen shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xeerka duufurista ururada iyo axsaabta siyaasadda somaliland oo ay dhowaan ansixiyeen golaha guurtida somaliland waxaana shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa ay sheegeen waxaan u arkaa inay xisbiya iminka la furo inay khalad tahay sababtu waxa weeye xisbi kastaaba laba doorasho laba madaxweyne ayuu xisbi kastaaba leeyahay in la tartamo marka labadaa goor la tartamo mar saddexaadka yaa la fura haddee xisbiyaasha la furaya laakiin iminka iyadoo baarlamaankii aanu fadhiisan oo iminka saacad daran doorasho ka soo baxnay oo aanay baarlamaankii iminka aan la fadhiisin haddana xisbi dambe ha la furo aniga waxay ila tahay inay khalad tahay waxaan filayaa waxyaabaha meel wanaagsan baynu marayna waxyaabaha hoos inoo celinaya ee mustaqbalka somaliland baabiinaya ayay ka mid tahay wallahi horta in dee urada la furo oo magaraansa waxa weye dee hore loo socdo aad bay fiican tahay magaraansa ka udhe laakiin waqtiyada qaarkood ayayna ku habboonan in xitaa waxa weye aan la furo maadaama waxa weye dalku imigo doorasho uu ka baxay buuqii hadal waxa weye soo maray in wixii oo dhan waxa weye lagu soo gudbo ma garatay oon iminka waxa weye aan la furin waxa weye dib loo dhigood liyaada waxa weye balag muddo ka bacdi aynu waxa weye aynu furanno si hadhow tiro loo tahay waxa weye adag inaga oo energy xoog leh waxa weye wadana aynu waxa weye ku galno ayaa waxa weye ayaa aniga ila habboonaad aniga ray ahaan caalamka marka la baratamayo dowladaha waaweyn caalamku markay baratamayaan iyaga iyo xisbiyadooda mucaaradkii riijannada la kala qabsadaa riijannada marka la qabsada dowladda waxba uma yaalin total wax allaali waxu yaallaa ma jiro waayo riijannadaa soo saara dadka riijannadaa dowladda la leeyah taraab waa ogeydeen berigi dhowto waxay ku dhacay 11 riijan baa laga qabsada riijannadii waaweynaa o dhan baa laga qabsada taraab baa doorasho kale dhigilaa hadduu helayo marka waxa weeye odayaashan asaasaqay ee 15 sannadood joogay ee guurtida isku sheegaya weligoodba wanaag kamay talin maantana ka talin maayeen dadku inay istilaan bay doonayaan ummaddu maanta way kala baxda waxaanu leenahay xukuumadda kulmiye waqtigiina wuu dhacay dadkana waqtiga ha kulmina xisbiya dambo imanayaana ma jiraan waayo xisbiyada waxaa lagu dhigaa deegaan iyo baarlamaan ay ku kala hadhaan wixii waa dhammaadeen maxay ku dhigayaan waxay leeyihin salaaduuq baanu suuqa u dhiganaa dadweynaha wax weydiin waa maya taas waa dhammaatay baarlamaanka cusubina waa imanayaan jadwal kale iyaga iskale waxaan u arkaa in la furo oo xisbiyo cusub iyo akhbaar cusub timaado oo ay ma garanaysaa waxaan oo qabyaaladee saddexdan inaga kala yaraadaan saddex kale yimaadaan waa wax loo baahan yahay waxaa kaloo loo baahan yahay nimankan iyaguna meesha iska fadhiya kolba qolale waa waxbaan u furayna ee guursada la yidhaahdo iyagu waxay noqdeen inay guri agoomeed buu noqdo raggii meesha berigii hore yimi way dhinteen kuwii ay dhaleen baa sii jooga meela kala dhexlaa bay noqoto meela kala dhexlo ay noqoto waxay u baahan yihiin iyaguna in meesha laga saaro oo la keeno qaar cusub qaar cusub oo guurta cusub la keeno oo golo la furo u tartama asxaabdu u tartanta la keeno xusbiyo u tartanta oo xusbiyo inagu barakaysan kuwii horeba dhib kamaynu arkin ee kuwii ka yar qabyaalad yar waynu u baahannay ha la furo kuwanna ha la daadiyo oo ha la furo sidan wax loo dooranaya guurtidana ha loo dooro kuwanna ha la furo oo saddexdan jooga saddex bedelo ha la keeno xisbi walibaortu 10 sano u shaqeeya waxaan soo daawannay tii aynu doorashadii daahi riyaale iyo siraayo laba tartan baa la galay xisbiyadu markii laba tartan la galay ayaa xisbiyada la furay aniga raayigeyga waxay ila tahay imakana mar horena xisbiyadu way tartameen oo muuse bixi baa ku guulaystay mar dambena in la tartamo oo ama muuse dib u helo ama cid kale dib u hesho saasay ku qurux badan tahay haddii se la yidhahdo tartan qura iyadoo la galay xisbiyaa dib loo furaya imaga taas waxaan u arkaa inay tahay dhammaadkii somalilandba sababtoo ah xisbiyada waxaa lagu talagalay inay laba jeer tartamaan labada jeer ciddii heshabaa guulaysato mar saddexaadkana xisbiyada la furo marka aniga waxay ila tahay si aynu doorashada madaxweynaha si horta baarlamaankan cusub aynu horta aynu waqtigeeda aynu arkina ciddii ku guulaysata taas ayaa jaangoyn doonto in xisbiya la furi doono iyo inaan la furahayn xisbiyadu waa in badan bay xisbiyadu jireen imaka xisbiyo kale oo imaka soo tartamo cusub in dalka la keeno sidii dee horumar loo gaadho loo sii kala socdo bulshada lay saddex geliyo saasan qabaano anigu urada la furayo waxaan u arkaaba in khiyaali tahay shirgudoonka baa lagu socdaa anigu shaqsiyaantayda ma aaminsanayn muuse ku dhacay in ururada la furo
محمد هان وحنا مسنى إن شير جدون كله قصده وفرطون له صاره وضد كله مشغوليه أيوم أنا مسنى أنا ما مسنى نور الفرية حرير تصار وركة تلفزيون كاستار هرجيسة هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland